السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن إذن لو ذاقي دونا حنون هاليس أهكاسي أو كدعو رقا وليبا حنون كاس أو رقا كسبابي كرا إني المدالي وايان أما إن إي نقضان مدليس هدي حنون كإيسان إسكداوينين حدا بس إذي أيا حنون كان إسكدا إلالين كرتا وحاج رسيابة فضود أو آتكو قادي كرتد حنون كاني سوزو كالتا وحاج رسيابة لوغو هرتقي كرا حنون كاني مسوزو كالتا حنون كاني يو بدني هاي ما وحا أو بدني هاي رقا دلن يرادا أه رقا دحدعات كا مسا رقا دادو دو weynatay hadaba waxaan idin la wadaagi doonaa ama idin faahfaahin doonaa si aad iskaga ilaalisiin xanuunkan halista ah oo laga yaabo adiga in aad yareysatid laakiin dhalmadaadi saameyn u geysan kara balse intaan idin faahfaahin mowduucan fadlan muqaalka like saara like-ta waxa ay noo tahay dhiirigelin siina share gareeya si ay dad badan uga faa'iideystaan oo laga yaabo xanuunkan in ay la diban yihiin ugu horeyn xanuunkan waxaa loo yaqaan epidermitis ayaa loo yaqaan waxa uuna saameyn ku yeelan kara qofka tarankiisii ama dhalmadiisii ayuu saameyn ku yeelan karaa xanuunkani waxa uu ku dhacaa tubooyinkii soo qaadi lahaa ama dhaktiskii soo qaadi lahaa shahwada ee qaybta dambe ee xaniyaha ku yaalay sidoo kale markii shahwadii la sameeyo qaybta dambe ee xaniyaha waa lagu kaydiyaa si ay u noqoto mid qaangaartay ama maajuur noqotay marka haddii xanuunkani uu ku dhaco ninka ragga ah waxa ay saameyn uga yeelanaysaa shahwadii in aysan noqonin mid qaangaartay sidoo kale hadhowtii markii xaaskiisii ninkii uu u tago inay shahwadii wax bacrimin ah sameyn weyso oo ugxantii hooyada markii ay la falgasho ee bacrimin meeshaas ay ka dhici weyso ama fertilization uu ka dhici waayo marka waa dhibaato weyn oo caafimaad qofka haddii uusan xanuunkan marka uu isku arko calaamadihiisa uu si dhaqso ah dhaqtar u taginin oo xanuunka uusan iskaga daaweynin saameyn ayay uga yeelanaysaa xaaladiisa caafimaad sidoo kale tarankii ama dhinacii taranka ayay saameyn uga yeelanaysaa marka waxaa loo baahan yahay bulshada intooda badan in ay ku baraarugsan yihiin xanuunkani dhibaatadiisu ay badan tahay laakiin laga yaabo dad badan in ay yareysteen oo dhibaatadaas ay hadeertaan haysato xanuunkan waxa uu u badan yahay ragga agekoodu ay u dhexeyso ama ragga da'doodu ay u dhexeyso 20 sano ilaa 39 sano ilaa 40 sano da'da 40 sano xataa uu ku dhacaa marka waxaan leenahay 20 sano ilaa 40 sano ayuu xanuunkan saameyn ku yeelan karaa oo uu ku dhici karaa uuna u badan yahay xanuunkan waxaa sababi kara waxyaabo badan sida haddii ay kugu dhacdo bacterial infection haduu kugu dhaco xanuunkan uu saameyn uu ku yeelan karaa sidoo kale xanuunkan waxaa sababi kara qofka haddii uu qabo infectionka ku dhaca kaadi mareenka iyo sidoo kale prostateka ama qanjirka ragannimada haduu ninku ka xanuunsan yahay ayadana waxay sababi kartaa xanuunkan inuu ninkii ku dhaco oo saameyn ay ku yeelato bakteeriyadaas haddii ay kusoo faafto marka qaybtii epidermitiska haddii kusoo faafto oo ay ka imaato qaybtii kaadi mareynta waxay sabab iyo saameyn ku yeelan kartaa qofka inuu xanuunkani ku dhaco waxaa kaloo xanuunkan kugu sababi kara infekshinadan loo yaqaano STI-ga qofka haddii uu qabo infekshinadan lagu kala qaado galmada oo STI-ga loo yaqaano qofka haddii uu qabo sida chlamydia-dii haddii uu qabo gonorrhea haddii uu qabo xanuunadaas oo dhan haddii uu qabo waxa ay saameyn uga yeelan kartaa bakteeriyadaas in ay u sii gudubto qaybta epidermitiska oo qofkaasi uu ku dhaco xanuunkan epidermitiska ah saameyn ay ku yeelato sidoo kaleeto xanuunkan waxaa kugu sababi kara haddii qaliin lagaaga sameeyey kaadi mareenkii oo qaliinkaas kadib kateter lagu isticmaalay kateterkaas inta badan waxaa ka dhasho bacterial infection ama UTI ayaa ka dhasho UTI-gaasna haddii uu kusoo faafo qaybta epidermitiska waxa uu qofka ku sababi karaa epidermitis xanuunkan la dhaho oo hadhowti waxa uu saameyn uga yeelan karaa xaniyihii iyo dhaktisyaashii ama tubooyinkii soo qaaday shahwada marka waxaa jiro calaamado dhowr ah oo qofka uu isku arki karo haddii uu xanuunkan qabo calaamadahaas waxaa ka mid a daqnasho barar iyo sidoo kaleeta qaybta scrotumkii xaniyaha kiishadii ay ku dhex jirtay in ay gaduudato sidoo kaleeta qofku waxa uu isku arki karaa xanuun iyo danqasho inuu ka dareemo xaniyihii weliba qayb dhinaca inuu ka dareemo oo labada xaniyi uusan ka wada dareemin xanuunkaasoo aad u fara badan sidoo kaleeta qofka waxa uu isku arki karaa xanuun aad u fara badan marka uu sameynayo jamaaca oo xaaskiisa uu u tagaayo xanuun aad u fara badan ayuu dareemayaa sidoo kaleeta qofka waxa uu isku arki karaa kiishadii xaniyaha ay ku dhex jireen inay aad u sii barareyso danqasho badan uu ka dareemayo iyo gaduudasho sidoo kale qofka waxa uu isku arki karaa discharge ama qoyaan ka imaanayo qaybta xuminka taranka ee ninka ka imaanayo sidoo kaleeta qofka waxa uu isku arki karaa simantiisa inay soo raacdo dhiig inuu ku arko
marka xanuunkan hadii aad isku aragtid oo calaamadahaas aad isku aragtid hayaraysanin waa inaad si dhaqso ah dhaqtar u tagtaa hadii kale taa waxaad ka dhalan kara xanuunkan dhibaatooyin farabadan oo caafimaad sidii in xaniyihii la soo gaarsiin waayo dhiig ku filan oo blood supply ku filan ay heli waayaan inuu blockage meeshii ka dhaco oo xaniyihii ay xirmaan tubooyinkii ka soo qaadayay shahwada ay xirmaan sidoo kale xididadii dhiigga inay u gudbin waayaan blood supply-ga inay xaniyaha u gudbin waayaan marka qofka hadii xanuunkan uu isku arko waxaa looga baahan yahay si dhaqso ah inuu dhaqtar u tago si loogu sameeyo gargaar caafimaad baaritaan loogu sameeyo waxyaabihii xanuunka ku sababay looga baaro sida qofkii in laga baaro waxyaabihii ku sababayo kaleete oo laga baaro kaadidii bakteeriyadii inay jirto xanuunadan lagu kala qaado galmada in laga baaro sidoo kaleeta prostatekii ama qanjirka raganimada in lagu sameeyo asna baaritaan sababtoo ah waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii sababayay xanuunkan marka xanuunkan waxaa loo daaweyn karaa in qofkii hadday bakteeriya ku sababtay la siiyo antibiotic aad tayadiisu ay u fiican tahay si xanuunkan qofka looga daaweeyo sidoo kaleeta in la siiyo anti-inflammatory drugs kuwa la dhaho sidoo kaleeta qofkii in la siiyo xanuun baabi'iye sidoo kale haddii uu qabo xanuunkan STD-ga laga daaweeyo haddii dactasyaashii soo qaadayay epidermitiskii qofku uu aada uga xanuunsan yahay wuxuu u baahan karaa qaliin in lagu sameeyo oo meeshii laga saaro marka waxaan kula talin lahaa bulshada haddii ay isku arkaan xanuunkan calaamadihiisa inay si dhaqso ah dhaqtar ula xiriiraan si baaritaana looga sameeyo si uusan u gaarin marxalad ah inuu ilmo dhali waayo oo dhankii taranka ee xanuunkan saameyn uga yeesho hadduu qofku xanuunka isku dayaco oo uusan dhaqtar teginin oo xanuunka intuu isku arko uusan meel ka soo qaadin inay uu muddo haayo waxaa dhacaysa xanuunkani inuu saameyn ku yeelan karo marka ku dadaal haddii aad isku aragtid calaamadahan inaad dhaqtar tagtid si baaritaan lagugu sameeyo lagaagana daaweeyo xanuunkan waayo xanuunkan waxa uu sababaa xaalado kaleeto oo halis ah oo qofka mustaqbalkiisii saameyn uga yeelan karo marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mawduucii aan uga hadlayay xanuunkan loo yaqaano epidermitiska waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid siina sheergareysa si ay dad badan uga faa'iidaystaan bejkeenana afalow soo tiraadid si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran bejkan waana ku maasantahay daawashada muuqaalkan muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu